warsaxaafeedka soo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Afrikom ayaa lagu sheegay in duqeyntii labaad muddo 24 saacadood gudahood ah ay diyaaradaha Maraykanku ka fuliyeen magaalada Janaal ee gobolka Shabeellada Hoose. Duqeyntan oo dhacday gabaldhicii shalay bishan aynu ku jirnay Maarja ayaa lagu sheegay warsaxaafeedka Afrikom in lagu dilay 5 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, laguna burburiyey gaari ay wateen. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi ay iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo taliska Maraykanka ee Afrikom, islamarkaana aysan wax ka dhalan waxyeelo soo gaadhay dad rayida. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab oo war ka soo saaray duqeyntan waxay sheegeen in diyaaraduhu ay beegsadeen gaari ay la socdeen 4 qof oo shacab ah, kaasi oo ku sii jeeday magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay qoraal ay kaga hadleen arrintan. Warbaahinta Al-Shabaab waxaa kale qortay in duqeyntaasi si gaar ah ugu dhacday deegaanka Ugunji oo u dhow degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay xaqiijiyeen geerida 4 ruux oo la socday gaariga la beegsaday, waxayna qoraalkooda ku xusan in dhimashadu intaasi ka badan karto. Duqeyntan tii ka horreysay waxay diyaaradaha Maraykanku ka fuliyeen isla degmada Janaale maalin ka hor 9-kii bishan, waxaana war ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo Afrikomba lagu sheegay in lagu 4 ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaana aysan waxba ka soo gaarin dad shacab ah. Waxaa batay duqeymaha isdaba jooga ee taliska Maraykanka ee Afrikom uu ka fuliyo koonfurta Soomaaliya, waxayna tani noqonaysaa duqeyntii 26aad ee Maraykanku ka geysto gudaha Soomaaliya intii lagu jiray sanadkan bilowga ee 2020-ka. Cabdiraxmaan Carab Dawood, Warar Kooriyaal.